السلام عليكم صاحبي الصور هذا ميل بو ادجوكتان كلنتو وانا وناكسن واني ولا شي مرو هنيه فضل واحد كدل بر مقالك ان لايك سارتان اصحابي وحا ان لا يها كومنتي وحا لي سو قر ادي كال 10000 حتى ملو غارسين لا يها بليز مقالك شير اي ساره شير اي دها او مانت لايك بدن اي ساره سدد قار وحا جرو كومنتي وحن كو سو قرايو اي اني جوان ما فهمتين مقالك لايك لا سار هنا سي شير غريا سبسكرايب نادها غبليلك فورت اده ام هسنتين ليفربول dibaata heesato weynu ognahay saaso ay tahay in Liverpool waa Liverpool marnaa ka shakiin wax walba ay sameyn karta ani Liverpool xilli waxaan daawan jiray habeenka Champions League la leelay ee 4 oday ay taageeri jirtay horyaali waxa shaqo kuma lahayn jiray in leen moqta Liverpool waxa ay jirtay koox markii Champions League la leelay awood leh macnaa waxaan kaga soo tusaale qaadanaya bisha waa bishii ay dheel lahayeen Real Madrid iyo kooxda kubada cagta Liverpool ee horyaalka waxa leeli doonta sida halkaas idin soo saaraba Leicester City نيوكاستل ان دنا انفيلا waxa lagu soo dhaweyn doonaa Real Madrid Liverpool waxa ka maqan difaaci Matip waxa ka maqan Van Dijk xitaa waxa ka maqan Ibrahim Konate en Luis Diaz Jota Jinni ciyaarayaan badana ka maqan Liverpool hadana laba kulan kadib waxa ay wajihi doonaan Real Madrid boqoradii dhamaan qaarada Europe bilaash looma dhinaa ayadana Champions League markii la tago buurhaanteeda soo kacdo waa arki doonaa Liverpool xaaladda ay wajihi doonto kadibna waxay ku soo afmeeri doonaan Crystal Palace sidee kula tahay kulanka Real Madrid iyo kooxda kubada cagta Liverpool wixii raayay qaybta kumantiga Joao Cancelo oo xalay 17 daqiiqo kaga arsada Pep Guardiola ana ama ii dirto Soomaahan 17 daqiiqo aniga assist ku sameynaya assistigiisi ugu horeeyay ee kooxda kubada cagta Bayern inkastoo loon uu ku maqan yahay Joao Cancelo hadda Man City fanata Sooma socda ninkaastoo sa loo gadaa ma nin macalinkii Anfield uu dhahay dhammaan baraha bulshada ee Man City Anfield iska dhahay inuu u dhaxad ku soo laaban doono ilma aha Ten Hag macalin dhaafa waa Sir Alex Ferguson kadib waa macalinkii ugu horeeyay oo guriga Man United ama masraxa riyada Old Trafford 11 kulan ee wax ka badan guul ku gaaray macalin marba hadii kabti Ferguson uu gashto macalin guul la gaari doono waa uu egyahay Ten Hag Manchester United waad aragteen xalay ma ooto wixii ku dhacay Nottingham Forest labadii kulan shan gool laga dhaliyay Martial uu soo laabtay waxa uu soo laabtay xidigii hore ii sheeg adiga Man City soo joog jiray haddana joog Manchester United Alan Sancho sadaqama bixiro gacanta uu ka adagay Sancho uu soo laabtay Rashford haduu soo galo ambuu ka dhalana ambuu kugu dhiibaa wax ka dhexeeya malahan marka Man United xal finalka iska xaadirisay saaxiibyaal waxaasoo dhan waxaa ka daran bandhiga La Liga xil ciyaareedkan Barcelona ay ka sameynayso wax indhaha laga dada kara maahan inkastoo xaalay hoggaanka ay sii dheereysatay caawa waxaa ka horsugeynaa Carlo Ancelotti iyo wiilashiisa ee Real Madrid falcelinta ay ka sameeyaan hayaabina ku yiri Mark Andre Ter Stegen waa goolhayaha kaliya dhammaan 14 clean sheet ayuu sameeyay ma jiro goolhaye fanaanad intii xirta garoon galay 14 clean sheet iska dhaafay carwa kaasa goolhayo 11 clean sheet sameeyay iken 19 kulan markay dheeshay Barcelona konton dhibcood ayay keensatay waxaan ku yiri 29 gool ay dhalisay 7 gool laga dhaliyay oo an gool waxa ku jira goolkii oo iska dhalinayay difaacooda ma ahan 6 gool bis ayaa shabaqooda laga gaaray marka isku xirka Barcelona aad ugu fiican yahay in 7 gool laga dhaliyay waxay cadeynaysaa isku xirka difaaca inuu salid u yahay xil ciyaareedkan meesha legendki Araujo ayaa jooga boo shaafta ilka laga gelinay beer dhibca kuma qaadanaysid Roberto Lewandowski xal waa u soo laabtay Barca gool aad iyo aad u muhiimsan ay gaartay inkastoo aan gool ayaga iska dhaliyeen Barcelona wax gool ka dhaliyay la adahay 6 kulan wax gool ka dhaliyay la adduunka waxa la arkayna male Barcelona waxay taanta wax ani gool iga dhaliyo aan la ahay marka bandhiga Xavi aad u sareeya waxaan rajaynayaa in koobkiisa ugu horeeya horyaal La Liga asagoo macan uu kula guuleysto Barcelona kaliya bandhigada ay sameynayaan Barca ma aha Arsenal ayadana bandhigeeda aad u sareeya oo wargeysada kasoo baxay Daily Mail waxa qaadanaysa Arsenal ciwaanada ugu horeeyo ciwaanka Mundo Deportivo kasoo baxay Isbaanishkan koofarada waxa qaadanaysa ama ciwaanada Barcelona oo guulo waaweyn gaaraysa xil ciyaareedkan dhubow dhaxyaroona waa ogtihiin Man United ayuu ka dhaxeeyaa waa arki doonaa kaas meesha uu ku dambeeyo horyaalka Italiyaanigana dee waxaa maamulinaysa Napoli oo ayadana cirkaas marayso kontri bicood ayay ku heysaa marka yaad rajaynaysaa in horyaalka La Liga uu qaado Premier League iyo Italiyaaniga Serie A ilaa iyo horyaalka League 1 xalay waa ogeedeen PSG ayadana way dheeshay saaxiibada Lionel Messi gool oo dhaliyay laakiin PSG kuma qanacsan odayga haddaan ku qanacsaneen kasoo tag Barcelona imaaw Leifan Saarena cunuga yarka waana ka sii weynaa lambarka 10 Gafi waad aragteen xalay Badri waad aragteen Baldin waad aragteen
مان اوف ذا ماج انا قرون اوغشت برشلونه مان اوف ذا ماج قالت وح سهلا ما صاحب يال بارسا اس بارسا لين هاي رمان عاون وحا لسوق دونا ريال مدريد شحده والده اي جيرسي اي كو ديلي دونتنا وا تاسا جيرسي جمل عادي اسكو بدلي مردو وحي اسك علين لها لي قيبتو كومنت يغو سوريب جيرسي كوخده ا املينيس ان اي دبعه كا قاده كرتو لي اي سوريب جيرسي هل من بيسو كو فشل ميكرتا جلسي عياريانادا اي كانت هل مد بيسو كو فشل ميكران وا معانكا دوليغو انغريسكو او ميرو سعودي ميرو كو سعودان لو قورن وريري ماانه جلسي عيارتوي وا كن سهنتا او عياريانا فيعاني سوق كسو كنسدين ليفربول واخ او سوريب انين واخ ييري موقال كان لايك سارسين شير غري ليفربول فرين او ريب كلمه كو سو وجهان صاحبيال waxayna ka dalbanaa at least muuqaalka ama dheer gaarsiisan sida ay gartaan intii aad ugu maansan tihiin hadeertaana shaqo ka imaaday ana waxaan jeclaa shaqada ka imaaday hadda in aan muuqaal idin soo dhigo maadaama saaxiibii ugu xiran halkaan ay joogan en amantina waxa la leeyahay football fan sasa ila leeyahay badin jiro oo jooga dadka waxa uu jeclaa dadka sports taageero bye bye.